وحقاق داود يالقابي دنبي برامش كبرقا ونكسن أي نكسي دوركينا وراركي او دنبي ديغانا دا بوتلان يولي بقابك ودعا دا دورشاد يشالي او هذا الهيم بدن دوني دا داتك سومالي دا كونول اي او هيين اي قابك اي وحو دعين وحاها تان استوريا يقولو سوغن وصوغ شي وريا يغا فردوسا محمود سهل وانش علاي ان وح بدن انكويدي ان فردوسا عريمها بوتلان وحيابي سوكر دي اي حالة دي شالي اي دورشاد انتبا een xasan la kay aaday oo mahadsan tahay een Puntland hadii markii aan ka hormarnay xaaladda magaalada Garoowe ee xarunta Puntland saaka way degan tahay kadib doorashooyinkii Puntland oo ciidamada amniga ay inta badan xireen xuduudaha iyo sidoo kale isku socodka magaalada een kadib markii san dhicin doorashooyinka ayay saraakiisha amniga dadku waxay ku amreen in magaaladu inta badan ay xiran tahay shalay doorashadii ka dhacday gelinka degmada magaalada Garoowe ee uu ku guuleystay Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha ee maamulka Puntland een sidoo kale madaxweyne ku xigeen oo ku soo baxay Cabdullaahi Crash waa Axmed Crash oo ahaa ama mar soo noqday madaxweynaha maamulka Qaatumo sidoo kale Puntland ka soo noqday wasiir ayaa waxa uu ku soo baxay madaxweynaha ku xigeenka marka een xaaladda doorashada hadii aan dib u fiirino iyo shalay sida ay doorashada u dhacday een wareegii ugu dambeeyay ama wareegii saddexaad ee doorashada waxa uu soo saaray saddex musharax oo kala ah Asad Ismaan Cabdullaahi madaxweynaha oo ah Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale mas-uul lagu magacaabo Cali Shire oo isaguna wareeggaas ku haray labada mas-uul ee ugu sareysay dhinaca tartanka doorashada isku soo baxay ama isku soo haray waxay ahaayeen Asad iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ee hadda talada haya Saciid Cabdullaahi Dani waxayna ku kala hareen ama mas-uul Dani ku guuleystay codad dhan 35 cod halkaasina uu yeeshay صدني كود مركا سيدنا تيجي الدار شدوا أيوة على هذه أي نفيرنا يقاب كذتكو أي فيلاين ورجي مركا لسكسو هراي مسكسو لما عطي دار شدي أو مشرح حسد حاد وهراي أي واحد عادي إن مسؤول كهذا هراي أسد ومركا رأسو عدد كبرنا كدي بس أي دار شدو ماشي وجود بس حس كبدلين أو وكسو بحاي مشرح صدني شن عدنا وجو لستي دار شدو ما رحتنا ولا بنت لان شركة بعد ما قالت جروي een hadii aanu fiirno korjoogteynta doorashada iyo sida xaaladu ay ahayd wax dawladda Soomaaliya ka socday oo doorashada goobjoogka ah ama mas'uuliyiin ama jirin een urgoobadka eegaad ama urgoobalada eegaad mas'uuliyiin ka socday ayaa doorashada goobjoogka ahaa oo Soomaali ah een doorashadu markii ay dhacday way ahaleen waxay sheegeen in doorashadu ay u dhacday si xor ah oo xalaal ah mas'uul ka tirsan urgoobalada eegaad oo munaasabadaas doorashada ka hadlayna waxa uu ku tilmaamay in ay ahayd doorasho xor ah oo ka dhacday shalay Garoowe oo taariikhdu ay ku beegnay 8 bishaan aynu ku jirnay ee January waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta xilkaas ku guuleysatay in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya een hadii aynu eegno siyaasigan ama mas-uulkan hadda ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Puntland falanqaynta iyo sidoo kale aragtida ay ka bixiyeen dadka wax falanqeeya waxay sheegeen in siyaasad ahaan uu aad uga furfuran yahay Cabdulla Maxamed Cali Gaas madaxweynaha meesha Baneeyay siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay sida uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ula shaqeyn doono maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe uu aad u sii xumaanayay oo xitaa doorashadu markay dhacaysay mas-uuliyiintii doorashada korjoogteyn lahaa loo diiday in ay soo galaan marka dadka wax falanqeeya waxa ay qabaan in siyaasigan Dani ee ku guuleystay doorashada Puntland uu yahay nin siyaasadiisu ay aad u furfuran tahay isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya si dhow ula shaqeyn kara aragtida kala duwan ee dadku ay qabaan waxaa ka mid ah in siyaasigan hadda ku guuleystay madaxtinimada Puntland uu horey u soo noqday amaba uu ahaa xisbi dalka ka jiri jiray ama haddii aanu firno urur aan idhaahdo marka ururadaasi dadku aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen in ururkii hore ee Xasan Sheekh uu ku jiray hase yeeshee dadku waxay leeyihiin siyaasadda iyo aragtidu waa isbedeli karaan oo ma ku xirnaan doonto sida dadku ay u dhigayaan marka xaaladda guud ee doorashada sidaas ayaan ku soo koobaynaa iyo aragtida dadka ee falanqaynta laga bixiyay Xasan Lakin waa hagaag aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Firdaws Maxamuud Sahal oo arrimaha Puntland wararkii ugu dambeeyay nogaysa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay durbadiiba gaareen gudaha magaalada Garoowe iyo xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo iyaguna tilmaamay in kaalintooda ay ka qaadan doono barnaamijkuna waa barqo wanaagsan.